marka hore waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa gacmo furan iyo kal xaaran iyo kalgacantooyo soo dhaweynayaa beeshar maanta ku soo biirtay xisbiga kulmiye ee beeshar xarami oo aanu aad iyo aad ugu soo dhawaynay xisbiga kulmiye. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan ogirahaynaa walaaltinimo, tala wadaag iyo talada iyo xisbigeedu wada leenahay ayaan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan ognahay oo aanu ka maragnahay taariikhdiinii halgan iyo tuug bulsho iyo halkay kaga jirtaan qaranka iyo gobolkana waa idiin ogaho, waa naqaanaa mudanta aadiin mahadnaqaa. Kadib waxaan ku raacsanahay raggii halkan iga horreeyey hadalladii ay ka yidhaahdeen oo guud ahaan danta qaranka ahaa. Qolo saaxiibaday halkaa ka gacnaa soo xidhaan maxamed xaasho soo kaco maxamed hadalo. Waxaan seenahay waa nidaam hore leh iminka in korba ciddii xukuumadda ka joogtay hal wasiir noo hadlo. Markaa intii aan oran lahayn xukuumad iyo hadalba wasiirka warbaahinta noo yidhi, anana hadal dheer kadib geli mayno. Waxaan halkan idinku haynaa hadaan nahay kulmiye inaan danta qarankeena wada ilaashanno. Qodobka inoo aasaasi waxay qarannimada Soomaaliland ma aha mid laga gorgortamayo, ma aha mid cid looga hablanayo. ilaahay baa ina siiyey 30 sano oo raadca ah oo 100,000 sanood wixii aynu xoolo dhaqanay iyo waxaan hadir aan ku burburinay oo wixii weyn barbaar ahaa ee aan cunno aynu u dilay oo weli awoobihii iyo naafadii u nooshahay oo markii aynu soo galayna wixii dhacaba aynu kala walaalownay walaalaheyni kale ee Soomaaliland oo aynu burcay iyo boorar iyo barbarabe heshiiska casaaban ku yeelanay oo aynu ku heshiinay waxaynu ahayn dad walaala ah oo fidmadii siyaad baxna isku dirtay aynu noqono qaran wax wadaleh oo wixii hore ilooga oo dalka wadaleh oo talada wadaleh galbeed ilaa bari oo aan lahayn qola sanaba iyo qola daraawisha iyo qolo baxayn awaala musaalaa ee dhammaanteen wada ah Soomaaliland oo halgankii wadaleh oo dhaawacii wada qabta oo geerida wada qabta ilaa qolo weli ka dhimaya oo isu keendilay sidaynu go-aankaa u qaadanayna burca iyo boorab ugu qaadanay ciid gorgorta gelin kartaa ma jiro. Arrintay Nairobi ka soo baxday, waxaan ku raacsanahay in labada gole ay u saaraan guddi lagu hubiyo arrintaas halka ay tahay, waayo waa dhiilo qaran oo soo koranay. Taana intaasaanu ku adkaynaynaa, waxaynu la rajaynaynaa in Ilaahay ka dhigo Soomaaliland meel barwaaqo ah oo xorriyad ah oo la ictiraafo oo loo soo shaqo doonto oo aynu ka baxbaxro warwarka shaqalaanta. Intaa waxaa dhaafaya abaar go-an baana haysa. Ilaahay waxaan baryayna inuu abaarta kagu qaado. Ilaahay waxaan ka baryayna inuu roob khayr qabayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qolada taqaanaa ee xiduhu waxay idhaahdeen jiilaal dhexdeed baan ka tegay. Ilaahay oo jiilaal dhexdeed habeen kaga dhammay adaa weyna waaxdee ilaahow xoolayo ummad iyo dad midkaayo itaal ma hayo xoogaankaaga hayna ma hayno. Ilaahadow xoolaha iyo ummadda iyo qaranka dhanba kufayayeena ilaahow rabbigu naga ajiib. Ducada culimada iyo agoonta iyo ardayga iyo keena ilaahow naga ajiib. Ilaahay waxaan ka rajaynaa roob khayr qaba, madal khayr qaba inuu halkan iga siibo oo dayid miyo ina barakeeyo.